meelaha markaan nimaad noqoladeeda mucaaradkii way naga sii baqaan qolyaha xukuumadda iyo ka fadhiya iyo dadka wax macsuuma waxay sidaadaan wax walba qardajeex bay ku samaynayaano way ka baxayaan meeshii wartee iskama qardajeexne wuxuu meelay leeyihiin iyo bilgaheedaana marinaaye hanoola warinay iska yar fadhiyo ha degdegin caliyo dhow jeer baad ku celcelisay yaa siyaasadda laga hadlay barnaamijkan aad keentay baa wuxuu yahay siyaasad xukuumaddu leedahay oo la yidhaahdo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo aada adigu xaq u lahayn baad tuurta ku qaadatay markaa ciddii lahayd baaq baa loo dirayaa waa loo sheegayaa inay maqan tahay oy booskeedii soo buuxiso siyaasadda maayo waa iskaashi weyn oo waxaynu baahanahay haddaad leedahay xukuumadda yaa waxba la odhan xogayaa waxa laga rabaa dhulkii xogayaa gini runa baa laga rabaa guuriye xogayaa waxaa laga rabaa dhulkii ballaarnaa ee danta guuraha ee maalintii dhowrta ay ku baaqeen ee ay yidhahdeen ummaddaa u hayna inay xaruntaa lambarwar inoo siiyaan baynu ku codsanayna codsiga miyaynu ka tegna ha markaa xogayuu wuxuu yidhi hiiliya hoolwa islaga bartaagayna caawa waxaanu kaa qoraynaa xogay oanu weliba kugu dabagelayna oo aanu isha ku haynayna inaad dhulkii xaruntaa laga dhisi lahaa inaad isu tagtaa dowladda hoose adiga iyo xildhibaanadaada iyo maahiradiinniyo aaposiishinkaa jeexdaan baanu idinka codsanaynaa idii soo jeedinaynaa idinku dabagelaynaa insha allahu oo gobolka togdheer idinka fadhiya wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta iyo warfaafinta waa dhaqankii waxay ka dhigeen qof heesaaya gabadh heesaysa nin gabyaaya iyo waxba midaba dhaqankii loogu sheegay dhaqanku laakiin waa kan soomaa dhaqan celintii looga baahnaa ee wasaaraddu inay bajad ku darta lahaa ee laga rabay ee la doonaya inay dhaqaajisaa waa inay dadka xabagta suuqa ku cabaaya caruurteena xashada la siinaayo inay dhaqan celiyaan baa looga fadhiyey bara saakuxigeenkii baa fadhiya isagaa kulla iga daba hadda doonaa doonaa waxaagu waa malab waxaan leenahay war waa inaa sheegtaan oo aqoraad ku gudbisaan caruurta xabagta suuqa ku cabaysa sagaalkaa qol iyaga inay qaadayna sagaalkaa horta kuwaa la geliyo kuwa hoyooyinkooda jooga ee timaha xeertay haynoo dambeeyaan laakiin kuwa suuqa xabagta ku cabaaya ee mas-uuliyaddu inaga saaran tahay ee ilaahay inagala xisaabtamaayo ee bara saamka la weydiinaya aakhiro kaasi aabo male hooyo male suuqu ku cabaya xabagta kuwa ugu horeysiiyo aroorta dowladda hoose saaroo sagaalkaa qol horta iyaga ka buuxiya intaan cid kaleba soo gaarin kula fura xarunta annaguna markhaati ka ahaano taasaanu soo dhaweynaynaa isku kii barbar taagaynaa idinkula shaqaynaynaa dadweynuhuna sida runtiiyo xukuumadda la soo yar dhowaanayaate annagu dadka waxaan leenaa xukuumaddu waxaamay qabanay inaga fasaxa oo kala dira idinkuna dan waa inaad tiraahdaan waxbaanu qabanaynaa horumar baanu samaynaynaa ilaa dadkan ugu tartamaynaa haddii kale annagaa contribution usoo ururin doonaa annagaa dhul u yimin doonaa annagaa xarun u samayn doonaa hadda watana codka meesha ka doonanaysaa idinkaya qaaradeer kurmiyo aad iyo aad loo maasan horta xisbiyada mucaaradka ah waxaa jiray nin la odhan jiray tulo oo reer burca ahaa ninkaasi meheradaha iyo meesha lagu yimaaduu dawirsan jiro waxba urursadaayo maalintii dan baa la raafay ninkii mandheeraa la geeyo kun qof baa loogu xereeyey meeshii soo wixii markii lasoo kacay buu yidhi halkii dee tababarkii wixii looga sheegay laabu yidhi ilan dadkan waayeba halkanay joogaan waar isku soo dardara oo ddba qolada wadani ama xisbiyada mucaaradka ah madal samaysan maayaan ay ku hadlaanoo fadhiistaanoo iyagutooda ka jeediyaan meel rag hagaajistay oo laga shaqeeyey ayuubay gantaarka ka sii daynayaan markaa horta arrintu waa sidaa waxaa kaloo jirta dowladda ama ninka xoghayuhu waxbuu ballan qaaday wuu sheegay odayaashu dee inay iyaguna ka howlgalaan bay ballan qaadeen xisbi mucaarada imka karoona dhacay ganacsatada dad waaweyn iyo dad yaryar ganacsato yaryar hay-ado mid waleba wax ku bixiyey xisbiyada mucaaradkii haagal ofis kumay darin bahal yaroo afka lagu xidhan bay darin hadal unbay la soo taagayin meel walba bal waa kaa doobeen dhulkaa cismaan bixiyey ha yidhaaho nabaloor baan ku darayaa ama ha yidhaaho waxaan bixinaynaa haddaanu xisbiga nahay intaa annagu wixii aanu bixinayna waxaanu dhiibaynaa oo xukuumaddii baanu nalahay doobo
intaas waa inta een waxa kala taala halkan markaan soo noqdo intaas waa intii een kaftanka ahayda xisbiyada een calina aad ugu mahadsiyo horta xisbiyada wadani baa la horaysiya wixii dib lagu xigsiya kulmiyo u dambeeya si uu arrimihii hore intii u dhageysto taa wixii halka haray een taabto taasina waa taas oo aad baa ugu mahadnaqaya markii aad iigu horaysiisay waxaas waarde maxaad ku hadlay baa idin ma hadalay markii dambe horta waa sidaasay noqotay een halkan xarunta een xaruntu waxay u baahan tahay de horta Cumar iyo waa ku dhawaaqeen Ilaahayna ha barakeeyo waana mid loo baahnaa qof waliba de mid food dheer iyo mid ka dheer gurihiisa joogaano uu haya een mid kaloo ehelkiisa woog yahay oo de dhaqan xun oo wax badan sameeyay een meelo lagu qabtaana waa ilaajidaas oo sida Sheikh Jaamac ka warramay ilaajkaas baa lagu siisay inay jiniyeen sibe marka laga waaya dibadda loo soo tuuraya oo dadkii rabsho een Cumar oo de waxaanu anagu talada de inaynu in halkan de imika weyn soo aragno weynu een inaynu hadhu ta suuqa de si laysaga heliyo la garan maayo halkan uun baa wixii talaal la soo marsiinaya een talada soo marsiinaya waxa weeye in horta meesha board loo sameeyo guddi board oo maamusha oo wasaaradaha la sheegay dhaqanka iyo wacyigelinta iyo warfaafinta shaqada iyo arrimaha bulshada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare hay'adaha samafalka oo sameeya barnaamij meesha waxay ka kooban tahay waxay qabanayso tirada dadka laga doonayo waxay qaadi karto een contribution ay u baahan tahay qofka wax sadaqadeysanaya inay u furan tahay qofka sheer gelaya oranaya de Ilaahay ma garansaa markay de wax noqoto baan een wax ka doonayaa in isagana barnaamij loo sameeyo qofka contribution ka bixinaya ee oranaya de ama qof baan kafaala qaadaya laban qaadaya saddex baan qaadaya in barnaamijkan ka ballaaran oo de projector wato oo nidaamsano macal hay'adaha samafalka loola tago waayo iyagu waxay leeyihiin in qaybo arrimaha bulshada ka shaqeeya qaybtay waxay ka dhigan sports iyo garoomo in lagu mashquuliyo marka hadii barabowsil wanaagsan la soo sameeyo oo dhaqan celin ah oo de waxan badsadana u timaantay loo tilmaamo iyaga laftoodu qayb badan bay ka qaadanayaan.